لتاليها دنك ورباهنتي مرشح مدحوين حسبك معارضك اي وضني منير او كل ورباهنت ما انت كوقبتي مقالة برعو ايا كما عدنا قي سودا وينتي بلارنا يبلشا برعو كوقابلين وفتي دي بلارنا يوهقا مني يي قدومي حسبك معارضك اي وضني اهنا مرشح مدحوين حسبك سي مدني عبد الرحمن عرو او ما انتي شليها سوقاري مقالة برعو وحن هل كانوا قبل حدنا قياه او متايستي مر الوادي مرسة حادبا تدوينيه رير توقدر dadweynaha reer burco ee sida xamaasada leh ee aan hore loo arag ee runtii taariikhda gashay ugu soo dhaweeyay iyagoo midaysan oo isu dhan gobolka Togdheer soo dhaweyntaas is runtii tareen bay abuurtay ma ahayn soo dhaweyn oo kaliya waxay ahayd sidii aad arkayseen mas'uuliyiintu ay sheegeen halkan aan ka cadeynayo fariin cad oo ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland u direen dadweynaha reer Togdheer iyo dadweynaha reer burcaba taas oo ahayd in wada ku sii hayaamayo oo uu hayo dhabihii isbeddel doonka iyo sidii uu xukunka jamhuuriyadda Soomaaliland ku iman lahaa xisbiga wadani iyo madaxdiisa oo ay u arkeen madax ka saari karta mushaakilka faraha badan leh ee kulmiye runtii keenay ee aanu nayu kulmiye saari karin magaalada Burco iyo gobolka Togdheer baa sida dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ay og yihiin waxay ku asteen halkan kasta oo yimaada sidii murashax uu sheegay haddii tahay kii xorriyad doonka iyo hadday tahay kii waxbarashada iyo haddii ay tahay kii xorriyadda la soo noqoshada iyo haddii ay tahay mid kasta xarakaadka islaamka iyo diinta lagu fidinayay intaba waxaa aasaas u ahaa gobolkan waana caan buu ku yahay in dibbiishu ay ka istaaranto ama ka shidanto gobolka Togdheer tiibaytana la mid tahay waxaan mar kale ana ku soo celinaya u mahadnaqaya haweenkii dhalinyaradii odayaashii cuqaashii salaadiintii bulshadii kala duwaneed ee qaybaha kala duwan ahayd ee runtii ilaa iyo shiiqagteeda ilaa iyo magaalada Burco sida yaab kale u taagnayd ee soo abaabushay iyadoon cid soo saarin iyadoon cid soo gurin iyadoon cid aan waqti gelin iyo iyagu dareenkooda runtii iyo jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo doonistooda ku soo baxay waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayr ilaahay ha idinka jasaayo siiyo shucuurtiinaad muujiseen qalbigayga taabateen fariimada umadda Soomaaliland u dirteen umadda Soomaaliland way idinka aqbashay waanay qaadatay horena galbeed waa looga qaatay waanad arki doontaan bariga kalena waa looga qaatay burcana xudun bay ahayd aad iyo aad iyo aad bay waftigu hadday tahay murashaxa hadday tahay murashax ku-xigeenka haday tahay hogaamiyaha haday tahay xogayaashii haday tahay mas-uuliyiintii Yaasir Cabdullaahi Gaahin Yaasir BR Televisionka Caalamiga Star TV magaalada Burco.